Soomaalida ku dhaqan dalka Denmark ayaa mudaharaadyo ay isku soo baxeen waxa ay ku diiday in sharciiga loo diiday warbixina murtaas ku saabsan waxa Denmark nooga soo diray wariyahayaga Ibrahim Maxamuud hooyooyin iyo caruur dad waaweyn ayaa la imeynaya dhibaato ka soo gaartay sharciyada lagala noqday iyo dowliga wadooyinka waaweyn ee caasimadda waddankaasi Denmark Copenhagen ama Copenhagen ay soo dheer ku marayeen waqtigaasina waxaa garab socday isla markaasina ilaalinaya laamaha amniga booliska oo iyagu ka ilaalinaya in dhibaato soo gaarin waqtiga ay marayaan wadooyinkaasi waaweyn ee saxmadu aad ay uga jirtay waqtigaasi Koonfurta Soomaaliya waa nabad ama soom ayaa nabadaysay kadibna waa la dacalinayaa waana la kala noqday sharciyadii waa doodda ugu weyn ee dowladda Denmark ay kaga noqotay sharciyada ku dhawaa 800 oo qof oo Soomaali ah haa ay sii raaciyeen arintaasi waxa noo xaqiijiyay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo ka tirsanaa dowladdii hore ee Soomaaliya waxayna noo sheegeen in waqtigan ay diyaar u yihiin in dadkooda loo soo celiyo isla markaasina ay fududeeyaan dugumitiga ay ku socdaalayaan oo ay ku tagayaan waddanka Soomaaliya markii laga qaato dokumentiga waddankan ay ku joogeen qoraallo badan baan sameeyney waanu la xireefnay dawladda waanu la xireefnay waanu la xireefnay meediyaha oo dhan dalka waanu la xireefnay waxaad ogaataa dawladda Denmark waxa ay maanta ku kacaysaa waxa la wixii ay convention saxiixday wax alaala wixii heshiis qaran adduunka ay gashay oo ku jirtay way jabisay baarlamaankeeda waa laga hadlay iyo way la hadashay hay'adda qaxootiga adduunka way la hadashay qaramada midoobay way la hadleen jawaabtii baarlamaankan gabaasheeda ka soo baxday waxay ahayd qaramada midoobay anaga dalka iyaga dantiisa ka aqoono ayay ahayd jawaabtii waxa mushkiladda ugu weyn tahay hadda oo taagan oo dawladda Deenishku ku dhaqaaqday oo xaqiiqsatay ama ay xalaalaysatay dadkii conventionka lagu keenay qaramada midoobay ay dawladda Deenishku intay tagtay xeryaha qaxootiga ka soo qaaday ayay celinaysaa hadda Soomaalida qurana weeye ma aha umad kaleeto wax murugo leh weeye waqtigan umad diyaarsana qaybo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya ee lagu celiyo qoyo Soomaaliyeed iyadoo waliba ay ka jirto ammaan darro iyo waliba baahi kale oo iyadoo haysata dadka Soomaaliyeed kadib waqti ay ka soo gudbeen abaartii dabada dheereed ee ku dhufatay dalkaasi Soomaaliya Ibrahim Maxamuud Jaamac Kalsan TV